laba waran baa dadkan ka soo jeedo madiga kaga taagnaa. Mid xisbiyada mucaaradka nagu hayay oo maanaan geli karin, midna madaxweyne Muuse Biixi baa nagu hayay oo kamaanaan hoos kici karin. Laakiin maanta waxaan doonayaa inaan u sheego dadkayga Soomaaliland iyo madaxweynahaba labada waran ee nagu taagan, madaxweyne kaagaan iska jarayna. Bismillaahi raxmaan raxiim, waxaan idinku yeedhay walaal maanta inaan ka hadlo kulankii ururada siyaasadda iyo madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland saaka ku dhex maray qasriga madaxtooyada. Kulankaas oo ururadii loo yeedhay aanan qayb ka ahayn. Waxaan doonayaa inaan halkan u sheego taageerayaasha ururkayaga iyo shacabka reer Soomaalilandba. Kulankii ururada loogu yeedhay maanta inaanan qayb ka ahayn waxa suura geliyay baan doonayaa inaan u sheego dadka reer Soomaaliland iyo taageerayaasha ururkaba. Kulanka maanta inaanan qayb ka ahayn waxa kow ka ahaa horta maanaan ahayn ururadii dhabarka lasoo taabtay hanka la geliyey annagu maanaan ahayn. Hanka waxaa na geliyey shacbigeyga reer Soomaaliland kalsoonidooda, taageerada aanu ku qabno dadkayaga. Arrinta labaad, inaanan kulanka saaka qayb ka ahayn waxaa iyana qodob ka ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go'an dadkan ka soo jeedna deegaan ahaan inuu minority siyaasadeed kaga dhigo dalka, halka ay ka yihiin majority siyaasadeed iyagoo ah codbixiyayaasha aqlabiyadda ee dalka ayaa madaxweynuhu ku wadaa inay minority siyaasadda dalka ka noqdaan. Taasina waa sababta aanan saaka uga qayb gelin kulankii madaxtooyada ururada. Waxaa saddex ka ah waxaa la doonayaa seerkal xidhan oo siyaasadeed in dadka reer Soomaaliland la hor keeno oo aynu ku qasbanahay, sidii shalay toole dhacday ahayd kulmiye wadani iyo wucud giraan xidhan oo aynu ku qasbanahay bay ahaayeen oo joos maynaan lahayn. Saddexdaa wax ka duwan maynaan dooran karin, iyagoo saddexdaa nin midna aanu hayn hogaamiyihii dalkan u baahnaa maalintaynu dooranaynay. Sidaasi la mid ah ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu dalka ku wadaa seerkal xidhan oo aynu ku qasbanahay iyo siyaasad xidhan inuu dalka ka abuuro oo ay hogaaminayaan kow kii Soomaaliland hagardaameynayay, mid aan dadkiisa iyo deegaankiisa ku noqon karin, iyo mid aanay dadkiisaba codaynin. Seerkal xidhan oo codbixiyaasha aqlabiyadda aan ku abtirsanayaa u khasban yihiin buu madaxweynuhu ku wadaa. Taasina ma suuroobayso oo ma noqonayno kuwa seerkal xidhan lagu khasbaya ma noqonayno. Waa qodob waxaan doonayaa inaan intaa kaga baxo. Dadka reer Soomaaliland waxay nagu yidhaahdaan, walaalahayga reer Soomaaliland waxay nagu yidhaahdaan, dowladda Muuse Biixi reer baa u badan, reerka madaxweynaha u badan, run weeye. Laakiin waxaan doonayaa dadka reer Soomaaliland sidaan ognahay iyo siday og yihiin, dowladda u raran Muuse Biixi ma aha mid ku dhisan rabitaanka reernimo, ma aha mid ku dhisan ogolaanshaha iyo raalli kahaanta reernimo, ma aha mid ku dhisan xulashadooda, ee waa mid ku dhisan danaha madaxweynaha oo keliyata. Waxaan doonayaa inaan caddeeyo dadkan ka soo jeeda deegaan ahaan waxay ka mid ahaayeen dadkii majoritiga codka siiyey madaxweynaha, haddana waxay noqdeen kuwo ka dabran oo ka xidhan albaabada madaxweynaha, waxay noqdeen kuwo uu madaxweynuhu ku yiri ma geydaan inaad dhadhamisaan isbeddelkayga dowladnimo. Wasiiradoodu 19 sannadood kursiga kama degaan, waana kuway Muuse Biixi u doorteen. Waji cusub, dowlad cusub iyo hogaamin cusub waa arrinta madaxweyne Biixi ku doorteen. Waxaan doonayaa halka ka caddeeyo dadkan ka soo jeedno aniga iyo madaxweynuhuba waxay dadku nagu yidhahdeen xisbiyada mucaaradka ma gashaan kamana qayb noqotaan. Laba arrimood baa noogu wacnaa, laba waran baa dadkan ka soo jeedo margiga kaga taagnaa. Mid xisbiyada mucaaradka nagu hayay oo maanaan geli karin, midna madaxweyne Muuse Biixi baa nagu hayay oo kamaanaan hoos kici karin. Laakiin maanta waxaan doonayaa inaan u sheego dadkayga Soomaaliland iyo madaxweynahaba labada waran ee nagu taagan, madaxweyne kaagaan iska jarayna. Waayo kaagu wuxuu na gaarsiinayaa door aanan mudnayn buu na gaarsiinayaa warankaagu. Taa waan ka baxayaa. Waxaan doonayaa inaan halkan ka diro baaq. Arrinta maantan madaxtooyada kaga dabranaa inaan ka qayb geli waayo inay godob siyaasi madaxweynaha gaar ku tahay iyo in toliyahe la qabo reer Gabiley baa ka jawaabi doona markaan berbera ka soo noqdo. Intaasaan kaga baxayaa.